waxaan safar ku tagay magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool anigoo kasoo kicitay dalka Turkiga dibkii dhacayna ay noowada ogeyn dhamaanteen waxaan u tagay markii aan kulanay madaxweynaha iyo madaxdi kale ee dalka bilaan xogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Las Anod iyo inaan xog dhab ah aan la wadaago madaxweynaha taasaan hadda la imid oo inaan warbixin iyo xog iswaydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo runtii waxaan aad iyo aad madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqayaa inta la soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay in sida ay ahayd ay u fushay ilaa iyo hadeerna arrintaasi ay keentay guul weyn runtii aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore waxaa kaloo runtii yara arrimaha aan u tagay dee ka mid ahayd ee meesha in maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab baaqna uu jeediyey garaajada Garaad Ismaaciil oo in garaadadii dhulbahanta ay isugu yimaadaan magaalada Las Anod in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah dadkuna taladooda loogu madax bannaanayn lahaa oo ay u tashan lahaayeen iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin oo iyaga taladooda loo madax bannaaneeyo oo aanay u dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidixayn aanay u dareemin runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qayb weyna ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa hadeer amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya ilaalintii iyo maxaan leedahay dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodiina qayb weyn ka qaatay iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa waxaan rajaynayaa shirkaas hadda u socda ee isimada iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka culimada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir miro dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay ka soo bixin waxaa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday waxaynu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax bannaanadaan marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin waxaanu rajaynaynaa wararka waxa ka soo bixi doonaa shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Las Anod ay isugu yimaadeen oo aan hubay inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan dowladduna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal waxa aan shuruud lahayn oo aan wax shuruudo ku xidhnayn wax walba in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabasho ha noqoto ama haba ka weynaato arrimo masiiri ah ha noqoto inay dowladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka cadeeyo runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soo dhaweeyo sidii ama abroojka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaateen aan soo dhaweeyo runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhaweyn fiican oo ahayd in go'aankii hore uu qaatay uu ku soconayo oo ah in ciidamadu ay dabada ka joogaan magaalada loona madax bannaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago waxaan rajaynayaa inay sidaa u dhici doono.